shiraan la wada ogeyn oo ka dhacay tuulada Tukaraqa ayaa waxa uu ku soo dhamaaday isfahan darro iyo kalaka. Shirkan oo ay ku kulmayeen garaadada magaalada Laascaano oo iyo masuuliyiin ka sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Waxa sida oo kale iyaguna qayb ka ahaa saraakiil ka yimi waddanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku muransanaa ciidamada huwanta ah ee ku soo durduraayay magaalada Laascaano hoggaamintooda. Goob joogayaal aanu la xiriirnay iyo ila wareediyo xuquuqaalaha ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen kulankan inaanay deegaanka bariga Sool u dhameyn. Warbixinteenna waxaynu ku daahqaadaynaa ujeedkii shirka ka dhacay magaalada Tukaraq iyo qodobada la isku fahmi waayay. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo madaxweyne ku xigeenkiisu uu ka soo jeedo deegaanka bariga Sool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay faragelin mugle ku lahaa xaaladda magaalada Laascaano. Ujeedkiisuna waxay ahayd inay magaalada tan iyo gobolkan qaybo ka mid ah gacantiisa dib ugu soo laabtaan. Iyadoo uu dabka ku sii shidayay xiisadii halkaasii ka taagnayd, waxaana ka soo durdurayay maamul goboleedkaasi deegaamada uu ka tirsan yahay ciidamo fara badan. Kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah qaarkood ku sugan yihiin magaalada Laascaano oo halkana loo xaqiijiyay inay qaar kalena dib uga laabteen. Aragtida maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo dowladda federaalka si toosa u hoostaga ayaa waqtigan soo afgooday. Waxayna ahayd aragtidii ugu xoog weyneyd ee deegaankaasi ay aaminsanaayeen dadka intiisa badaninaha ay u halgamayeen. Aragtida maamul goboleedka Puntland Soomaaliya in lagu biiro oo bariga Sool ay ka mid noqdaan ayaa qayb ka ahayd aragtiyaha badan ee halkani ku loolamayay maalmihii ugu dambeysay. Iyadoo ay madaxda maamulkaasina qudareynaysay in bariga Sool mar kale gacanteeda dib ugu soo laabto 15 sanadood kadib. Waxa suurtagal noqon weyday oo shirkaasina isfahan darradiisu ay ka timi iyada oo ciidankii Soomaaliland ay gobolkan gacanta ku hayaan sida uu Puntland gacanteeda u geli karo. Qorshaha looga saarayo ciidanka qaranka Soomaaliland ayaana waqtigan xaadirka aan fududayn iyada oo taliyayaasha ka yimi waddanka Soomaaliya. Aanay khibrad u lahayn militariga hase yeeshee ku tartamayeen muddooyinkii ugu dambeysay inay noqdaan hoggaanka ciidankii huwantaha. Inkastoo ay madax dhaqameedku u caleemasaareen inuu hoggaanka ciidanka noqdo Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee booliska waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira 4 nin oo kale oo ku sugan iyaguna saraakiil ka soo ahaan jiray waddanka Soomaaliya waqtigan uu qudareynayo inay noqdaan hoggaanka ciidanka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan shirkaasi ka qayb gelin isaga iyo deegaan hoosaadkiisu ayaa ganafka ku dhuftay in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu loo gacangeliyo bariga gobolka Sool. Halka uu wada xaajoodka qayb ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn uga soo horjeeda ahaanshaha Soomaaliland. Kulankani oo laba ujeeda ahaa ta koobaadna ay ahayd sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland looga qabsan lahaa fariisinka Gooja Cade oo ah kan ugu weyn gobolka Sool. Iyo sidii hadaf iyo aragti midaysan loo yeelan lahaa kaasi oo Puntland ku biyashubta ama dowladda federaalka oo waqtigan xaadirka ah ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa halkani ka socda. Tasaddexaynaysay ayaa waxa ay ahayd sidii hoggaan ciidan oo midaysan loo dooran lahaa hase yeeshee saddexdii ujeedo ee uu shirkani lahaa ayaa aan suurtagelin sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.